لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قدبين أن عشر كي سقاشن يشانات تفسير كقرآن كريم كا عشر كان نوحو كب الله بنا يا آيات دا سديتا يلبو سورة المائدة عشر كان نهور دمات كيس إلهي وحو نوغسو شاكيي إن أي مهم تهي إن معروف كلا إسفرو منكر كان الله إسكار ريبو ريب بني إسرائيلنا وحيالها أي اللعنات دي إلهي كموتين أي تهي إن أي سن منكر كا إسكار ريبي جرين أو إلهي أوسويري كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه إسكما أي سن ريبي جرين منكر كي أي سمايان كلا بشديسة oo macnaha dadka munkarka markay sameeyaan waaba sameeyeen wixii hore ee inay ku laabtaan kama aysan reebi jirin marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ka badii wuxuu noo soo sheegay hadii ay ilaahay subhanahu wa ta'ala ay rumay lahayeen iyo nabiga kaleehi salaatu wa salaam iyo quraankii in aysan kufaaru quraysh aysan saaxiib ka dhigteen إلهي سبحانه وتعالى هل كان وحن نوغا شاقيا أهل كتابك عدو أي ليهين مسلمين تا لكن عداودو دا أي سي كلافق أو يهود آد أي عدو ليهين مسلمين تا سيدو كلا كفارتي قريش وقت كاس آد أي عدو لأهاين لكن وحا كسي دراب يهودو أي غا لغهر مري مركا وحو كلو إلهي نوغا شاقيا إن أو نمان كمسيحيين تلرا أو نصارى أه أي سنساس أهين أو أي كجل عسيهين يهودا إن كستو حكم كاسي قولك قوني وكسو دقا وأتاقي دونا إلهي أساقو دارانا يا أيو وحو يري لتجدن والله يلتجدن نبي محمد وواد أغانا إسا أشد الناس دادك كو أغدران وحد كو أغانا إسا عداوة عدو تنمت كأقدرا للذين كوين عدو للان نقضوا آمنوا ألرهم أيي مؤمنين تأو عدو للان نقضوا ضد كأقدرا وحاكو أغانا إسا اليهود يهود إيا والذين كوين أيا كو أغانا إسا أشركوا مشركين تأهايو إلهي وحلوة داجيي أو كفارتي عرب قريش مركا يهود إيا قريش آد إسلام كعدو إليهين ولا تجدن وان اوغانيسا اقربهم ضدك كان اوغو دو كو اوغو دو موده حق جعيلك للذين كو الى جعلاده امنوا الرميي الذين كو ايات كو اوغانيسا قالوا يري ان انغو نصارى وحنا هي نصارى او مسيحييننا إلهي مركو وحو إليها يهود آد أي مسلمين تعدوا إليهن حتى مشركين تعربا دي كسي الدرينهن محايا لا إيغا اللهر مري وحا كوحيقو آد مسلمين تعدوا إليها مشركين تعرب أي وقت قاس جوغي كفار وقريش مكة جوغي لكن وأي كدب عسيهن نمان كاليرا مسيحيين تو وعداوة دودو إسلام كأي أقبان وأي كفضو الدهي وواكا نحريس بدينهن حق ما راكتاي يهودي آيات دان مركا معنى يالبادان الغوفة سرا سيدا او موغطا اما راجحا اما آيات دا قدال كيدو او شاقي دونو نصارا قوني هاي كسو دكتاي آيات دان او قلو وفدقي اصحابتا اكاسو اللابتاي حباشا لسعودي حباشي كييميد او نصارا ايا النبي عليه الصلاة والسلام ييميد markii nabigu uu ku dul akhriyay suuratu yaasiin inta ilin sii daayeen ay islaameen waxayna yiraahdeen quraankan aanagu dul akhrisay kii nabi ciise lagu soo dajiyay ayuu aad ugu og yahay yiraahdeen markaas ayay islaameen
marka ilaahay wuxuu sheegayaa nimankaasi in ay islaannimadkoodu ka fudud yahay oo xaqa ay dhagaysanayaan ay uga dhow yihiin yahuud. Yahuud wax kasta haddii lagu dul akhriyo hal hal yar ayaa kasoo islaamay. Marka macaanida lagu fasira waxaa ka mid a horta wafdigaasay gooni ugu soo degtay. Dhanka kale markastaba dadka oo soo islaamaahi inta badani markii la isu eega yahuud iyo masiixiyiinta waa masiixiyiinta, oo waxa weeye kuwaani xaqii markay dhagaystaan waa u nugul yihiin, waa u jilicsan yihiin, inay soo islaamaan ay u badan tahay. Laakiin yahuuddu aad niman u mayal adag weeye, inay soo islaamaanna waaba ay yar tahayba. Taas waa mid. Iyadoo taasi jirtay, haddana waxay kufriga waxaa ku sii fogba gaalnimadka nasaarada ku sii fog, maxaa yeelay iyagu rabbinimadka weye weesha ay ka xumaato ay ka wareersan yihiin. Hadda nabi ciise bay leeyihin waa ilaah, iyo waa ilaah inankiisa, iyo waa ilaahay waa thaalithu thalaatha iyo. Laakiin yahuuddu nabinimadka weye meesha dhib ku haystaa nabigii inkirsan yihin calayhi salaatu wasalaam, inkastoo qeyb ka mid a ay yidhaahdeen cuseyr waa ibnullah. Marka gaalnimadka waxaa kufrinimadka waxaa kusii fogba nasaarada, laakiin haddana taasi ma diidayso jileecooda kaleoo markii xaqii la tuso inay uga nugul yihiin yahuudda ay uga nugul yihiin. Laakiin sida kale macnuhu ma ahan in ay kala jecel yihiin muslimiinta. Nasaarada iyo yahuuddu waxa weeye inay kuwaani muslimiinta aad u jecel yihiin macnaheedu ma ahan. Haa, waxa weeye xaqii ayagaa uga jecel. Markaas macnaha markaasaa laga hadlayay aayaddaani waxay ka hadlaysay qoladaas ardulxabasha ka timid ee ilaahay kasii sheekay doono sifadooda. Laakiin nasaarada kale jacayl gooniya islaamka uma hayaan. ilaahay marka wuxuu leeyay latajidanna nabi muxamedow waad ogaan doontaa, waa ogaanaysaa ilaah baan ku dhaartay, ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga cadownimadka ugu daran, liladiina kuwii cadow lala noqdo aamanuu alla rumeeyey, alyahuuda yahuud ayaa ku ogaanaysaa, iyo waladiina kuwii ayaa ku ogaanaysaa ashrakuu shariig yeelay ee mushrikiintii carbeed ah, kuwaasi aaday islaamka cadow ula yihiin. Walatajidanna waadna ku ogaanaysaa aqrabahum dadka kan ugu dhow mawaddatan xagga kalkacaylka iyo jacaylka, liladiina kuwii la jeclaado aamanuu alla rumeeyey, waxaa ku ogaanaysaa alladiina kuwii ayaa ku ogaanaysaa qaaluu yidhi innaa annagu nasaara waxaan nahay nasaara. Walatajidanna waad ku ogaanaysaa aqrabahum dadka kan ugu dhow mawaddatan jacaylka, liladiina kuwii la jeclaado aamanuu alla rumeeyey, alladiina kuwii ayaa ku ogaanaysaa qaaluu yidhi innaa annagu nasaara ayaan nahay, masiixiyiin ayaan nahay, nasaara ayaan nahay. Marka sababaha ay uga dhow yihiin yahuud maxay tahay oo muslimiinta ay uga naxariis badan yihiin? ilaahay sababihii noo sheegaya daalika, kaas oo dhowaashahaas iyo jacaylkaas ay islaamka ka jecel yihiin waxa weeye, bianna minhum ayaga inuu ka mid yahay nasaaradii qisiisiina kuwa culumo ah oo caalimiin ah, iyo wa ruhbaanan kuwa oo caabidiin oo cibaado badan. Waa qodob marka taas. Horta waxay leeyihiin dad culumaah oo aqoon le ayay leeyihiin iyo kuwo oo cibaado badan, waa hal qodob. Midda labaad, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysan isla weyneyn weeye, oo mutakabiriin maahana, waa dad iska tawaaduc ah. Taasna waa qodobka labaad. Qodobo kalaa soo socda. Marka aayaddu waxay noo caddaynaysaa nimankaani waxa ay uga jilicsanaadeen yahuudda inay tahay ayagoo dad culumaa leh, ayagoon aan isla weyneyn. Meeshaas waxaa nooga cad tawaaducu qof kasta oo uu ku jiraba inuu ammaan leeyahay, oo isla weynanka ilaahay inuusan ka raalli ahayn. Xataa gaaladiiyaa ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inaysan isla weyneyn. Ka war haddii qof muumina uu isla weynaado, qofku markuu isla weynaadana dadkii ayuu xaqirayaa hoo yasayaa. Qofku hadduu dadka xaqiro yasana, hadda dembiba uma dhimana. bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslimu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dembiba waxaa ugu filan inuu walaalkiis muslima uu xaqiro. ilaahay marka wuxuu leeyay daalika, kaas wuxuu oo ah jacaylkaas ay islaamka nasaaradu ka jecel yihiin, wuxuu ku yimid bianna minhum ayaga inuu ka mid yahay qisiisiina
kuwa culimo aho cilmi leh oo diintooda yaqaan, iyo wa ruhbaanan kuwa maaragtay caabidiin aho cibaadaysto cibaadada u go'ay aa ka mid ah. Marka dadkaas waa dad jilicsan oo aqoon leh. Midda labaad waxa weeye, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, inaysan isla weyneyno xaqa iskalama weyna, xaqa marka ay maqlaan iskalama weyna waa mutawaadiciin. Qodobka saddexaad, waidaa samicuu, marka ay maqlaan maa unzila wixii lasoo dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii markay dhagaystaan sidii nebigu markuu suuratu yaasiin ku dul akhriyey, taraa waad arkaysaa acyunahum, indhahooda ayaa arkaysaa, tafiidu xaal ay shubmayso, min addamci, ilin darteed ay la shubmayso, mimaa kii dartiisna ay la ilmeeyaan carafu ay garteeno min alxaqi xaq ah. Oo waxa weeye, markii qur-aankii nebigu ku dul akhriyey suuratu yaasiin markii ku dul akhriyey ayay ilin wada sii daayeen, oo waxa weeye ayago xaq iyo garteeno in rasuulku uu xaq yahay, waxaa lagu dul akhriyey ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, waana islaameen, waxayna yidhaahdeen waxa weeye waxaanu ku dul akhriyey nebi muuse ciise wixii lagu soo dejiyey ayay aada iskugu egyihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waidaa samicuu, haddii lagu dul akhriyo, hadday maqlaan dheh, waidaa samicuu, markii ay maqlaan maa unzila wixii lasoo dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey oo qur-aankiiya, markii ay maqlaan sida nebigu yaasiin ugu dul akhriyey, taraa waa arkaysaa acyunahum, indhahooda, tafiidu xaal ay shubmayso, min addamci, ilin darteed ay la shubmayso, ayagoo ilintu ka horeyso ayaad arkaysaa. Maxaa keena in ilintu ka horto? Mimaa kii dartiis ayay la ilmeeyeen carafu ay garteen, oo min alxaqi xaqa, xaqi ay garteen ay la ilmeeyeen, ay la ilmeeyeen. Xaqi ay garteen la ilmeeyeen, oo in oo qur-aanku xaq yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka ilaahay xaqaa inuu yahay. Alxamdulillah, xaqaas ay la ilmeeyeen. Marka waa jileec ku jira, laakiin yahuudda wax kasta haddii lagu dul akhriyo isma beddelaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin nimankaas oo nasaarada markii ay xaqii dhagaystaan, waxay leeyihiin rabbanaa, ilaahayniyow, aamannaa, waan rumaynay nebigaagaan rumaynay, kitaabkaagana waan rumaynay, ee faktubnaa, naqor, maca shaahidiina, kuwa markhaati kaca micigooda nagu qor, kuwa dadka hadhow maalinka qiyaama ku markhaati kacaya ummadaha kale oo ummadda nebi muxameda, ilaahow nagu qor. Ilaahow nagu qor oo nagu dar diiwaanka shaahidiinta, dadka wan wanaagsan ee ummadda nebi muxameda, ee ummadaha kale maalinka qiyaama ku markhaati kacaya, in nebiyaalkoodu gaarsiiyeen, ilaahow diiwaankooda nagu qor. Yaquuluuna, waxay leeyihiin rabbanaa, ilaahayniyow, aamannaa, waan rumaynay kitaabkaagaan rumaynay, rasuulkaagaan rumaynay, ee faktubnaa, naqor, maca shaahidiina, kuwa markhaati kacaya, micigooda nagu qoro, dadka muuminiinta ahee rasuulka raacay ee maalinka qiyaama ummadaha kale ku dul markhaati kacaya, waxa weeye kuwaas ilaah nagu qor, kuwaas ilaah nagu dar. Wamaa lanaa, aayaddan waxay uga jawaabayaan yahuuddii iyo ceebeeyo oo yidhi war wafdi inka xun maanan arkin, waa maxay hadda horaadba ka qaadateen diin kale, nebi maxamed warkiisa hore ka addeecdeen, maxaa hore iimaanka uga qaadateen? Markaasay waxay leeyihin, wamaa lanaa, maxaa nagu dhacay oo laa nu'minu, aanan u rumaynin billaahi, ilaahay aanan u rumaynin, iyo wamaa kii aanan u rumaynin jaa'anaa, noo yimid, oo min alxaqi xaqiya. Maxaa diidaya, maxay ta sababta noo keenaysa inaan ilaahay rumayn weyna iyo xaqa, marba haddaan ogaana inay xaq yihiin, maxaa noo diidaya inaan rumayno? Wamaa lanaa, maxaa dhacay oo nagu dhacay oo noo diidaya oo nahaysto, laa nu'minu, xaalaanan rumaynin, maxaa keenaya inaanan rumayn?
بالله إله أن رومين إيه وما كي إن أن رومين محاكينا يا جاءنا نو يمد من الحق حقيقة دينك الرسول قال لا صدري نبيجي عليه الصلاة والسلام يو حق لا صدري إن رومين محددي إلا كتاب كودي هرنا وير رومي سنين ونطمع ولا نطمع محانا قدام عيننا محاكينا إن دمع وينه أن يدخلنا إنو نجلي ربنا ربيجان مع القوم ضدكي معك ودقون نجليو الصالحين ووناك سنة محان نودي دي إن انقلنو أو أن محان قدام عوينو رجدا سنة وقا قبويني إن الله أون نجليو صالحين تمعك ود ومالك قيامو إن إلهي أون لسو حشريو الديوان كسول حدا نلقو قرح ربنا هيليه تاسنا وحوي هدانا رومين إلهي وحو أويري مهلين وما لنا محاد دعايو نودي دي لا نؤمن أن أرهمينين أن بالله إله أن أرهمينين وما كنا أن أرهمينين جاءنا نويمت ومن الحق حقيا ونضمع أو ولا نضمع أننا نقدم عينو أن نرجع قبل محاكينا يا إن رجع قبل وينو أن يدخلنا إنو نقلي ربنا ربيان مع القوم الدتك معيق ودأ الصالحين ووناكسنا صالحين تا إن إلهي نقدره محاد دي دي إن رجعينو إلا تاسوحا قفك الرجي كرا مركي إلهي أمركي سوقا طرفميو والرسولك أرعو داد كاس إيه محايم متين مرك مر هدي أمرك إلهي أهو غان سبين محايم متين فاثابهم الله إلهي وأبا المريي بما كي أيو الله كو أبا المريو أجر أسي قالوا أي رهدين بما كي درتي سوحا الله كو أبا المريي قالوا أي رهدين جنات جنو أي الله كو أبا المريي جنوين جنات كاسو تجري أي قلقليسو من تحتها جنوين كاس جيده هذا iyo guriyeeda filooyinka hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru wabiyalki biyohood ay qulqulayaan wabiyalka quraanka looga sheekay biyohood ay qulqulaya khalidina xaalayhim waliba kuwa ku nagaanaya fiha jannooyinka dhexdooda ku nagaanayo lagama soo bixinayo meeshaas wadaalika kaas oo jannadaas in lagu abaalmariyo dadkaas jazaa'ul muhsiniina kuwa wanaaga sameeyay oo amalkoodii hagaajiyay niyadoodii hagaajiyay abaalmarkooda weey mar hadii qofku uu hagaajiyo amalkiisa iyo cibaadadiisa iyo niyadiisa uu hagaajiyo halkaas lagu abaalmarinaya taas waa muuminiintii kuwa diiday marka muxuu yahay abaalkooda waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabu beeniyey bi aayaatina anaga aayadaheena beeniyey ulaa'ika kuwaasi asxaabul jahiimi jahiimo naarta leeraahdo saaxiibadeed weeye halkaasay weligood ku jireen taasay la saaxiibayaan weligood haa ilaahi subxaanahu wa ta'aala markasta markii uu sheego wanaaga jannada ahlu jannadu ay leeyihiin muuminiinta xumid ahlu naarkana wuu sheegaa si dadku bayna targhiib wa tarhiib ay ugu jiraano cabsidii iyo rajihii labaduba ay ugu jiraan ya ayyuha alladhina dadki aamanu ala rumeyow لا تحرموها حرمننا طيبات ما شيء كويس وناكسن أحل الله إلهي أو بني لكم أديك ودين بني ولا تعتدوا هنحد قد بننا إن الله إلهي لا يحب ما جعل المعتدين كو حد قد به أيضا إلهي وحسود دجي مركي أصحاب تغيب كم إذا أنت النبي عليه الصلاة والسلام قرقي سيمادين وعباداتك سورصدين ayaa cibaadada nabiga tirabadnideeda loo sheegay markaasay yaraysteen oo macnaha waxa yiraahdeen nabiga hadda cibaadadaas oo sameynayo dhan kayd ayay asaga u tahay ilaahay dambigiisa waa dhaafay anaga waxa aan sameyno dambigeena lagu dhaafaya waxaba kayd nooma ahan waa inaan waxaas wax ka sii badan cibaadadaas mid ka sii badan waa inaan sameyno raggi qayb waxay yiraahdeen maalinka waa soomanaanayna habeenkiina waa qiyaamuleyla u taagaynaa u taagnaanayna qayb waxa yiraahdeen dumar iyo wax udgoon iyo uma dhawaanayno gogol kuma seexanayno kuwa waxa yiraahdeen hilib ma cunayno kuwa guurkii iyo waxa marka hawlahaas marka ay yiraahdeen oo sidaa ku tashadeen markii sidaas ay ku heshiyeen ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayadan oo ilaahay wuxuu yiri يا أيها الذين ضدك آمنوا الله رميو لا تحرموها حرمننا طيبات ما
شيء كويس هو وناكسن وحلاشه ما قاسوا أحل الله إلهي ودين حلالي لكم أدينك ودين حلالي هسك حرميننا عنتدي سوجيتكي دمركي ديبكي كوغوشي هسك حرميننا أدينكو إنتا صورا استعمال إيسان وسمعين إيسان أي هد عبادتي إلهي نبادي كرتان نبينا عليه الصلاة والسلام واكي أجوابو يري وحاصر نوان سمعين إياه فمن رغب عن سنتي فليس مني قفكي سنة دي دنعا أنيغا إيغا منبيد ماهن إلا رقا قيبا أي رهدين حنيها إسكجرين وإسلو فانينا سيد دمر با آنن إشتهين ها واي هاي مركا وحا كالا لشيغانين أصحابي إنو يري رسولك إلهيو واسابو النزول كالي أنيو هدي عن هلب عنو دمرك أيان آدو إشتهين أيو هدام عيا مركا إله وحان قو آن صدقين هلب كاسكا حريو مركا سايدو سودك تنواليره إلهي مركو حو إلهي دادك مؤمنين تهو هسكا حري مننا وحي اللي دين حلالي طيباتك اللي دين حلالي ومناكسنا لكم دينك اللي دين حلالي ولا تعتدو حد قد بننا انت حلاشي دافتان حرامته قد بننا ووحوي وحي إلهي حرمي إنات حرمتان إن الله إلهي لا يحب مجعل المعتدين كو حد قد به ووحي الله سهدمه وجدي دادك نافة إلهي مجعل وكلو عنا إلهي أوليه مما كي حقي سكعنا كعنا رزقكم الله إلهي وإذن كو أرزاقي أنت هذا إلهي إذن سيعنا حلالا حاليه كي حلال سو حلال عنا حلال كاسو طيبا وناكسنا وحلقوا معان سدو لونتي مرايا عنا وحاس إلهي وإذن بني هايسك حرم مننا واتقوا الله إلهينا كبقى إن الذي الله سو أنتم أدنكم به ألي مؤمنون أد رمين إسان وحوي الله أد رمين إسان نكبقو وحوي هاد إن أو أد أدنا نحرمين وحو حقوص حرمين إن أد وحو إدي حلالي أد مارت استعماشان عبسيد الله كميتو حدود دي أول لغي إن أد كسو عطان أدنا أدنك وحلالين أدنا نوحب حرمين وحي كميتهاي الله كعبسيغ مارك الله أد رميسان تهين الذي الله سو أنتم أدنكو بها الله سو مؤمنون أد رميسان تهين الله هاس كبقى ها الله هاس كبقى إلهي سبحانه وتعالى وحو نو شيغيا ايضا دارتي نوغا هادليا waxay la dadka waxyalaha la xarimaya waxa kamidaha waxyala inta lagu dhaarto qofka uu leeyahay waxa san ka dhaartay waxa san sameeyay marka taas ilaahay noo sheegaya la yu'akhidhukum Allah ilaahay idin qaban mahayo bil lagwi dhaarti laaqiga ahayd hadalka laaqiga ah oo fi aymanikum dhaariyalkina dhexdooda ahaday walakin yu'akhidhukum ilaahay wuxuu idin qabanaya bima ki ayuu idin qabanaya aqadtum aad gunu ay gunu aad gunu den al aymana dhaariyalka ay ku gunu den fa kafaratuhu kaas kafara gudkiisu it'aamu 10 masaakiina مساكين أو طبعاً لقودين تودوي أو من أوسط ما كي سدحدحات كان لغو قوديو تطعمون أكو قوديسان أهليكم أهليال كينا أكو قوديسان أو كسوتهم دادكاس إن لول لبسوي أو تحرير رقبة قور إن لحريوي فمن لم يجد قفكي أنهل فصيام 3 أيام مالما أو صدحة لسوميتان كودا كوركيس أهضي ذلك كاسي أو إن تاس حكم كاس لسمياهي سالو كفارة قوتاهي كفارة أيمانكم داريالكي إن كفارة قوت كودي وي إذا حلفتو مركي أرداراتان دارتين أبوريسان واحفظوا إلالي أيمانكم داريالكي إن كذلك سيداس أيا يبين الله إلهي وعضينا يا لكم أدينكو إدينكو وعضينا يا إدينكو كلا دقديقا يا آياته آياته سؤال الله إذن عضينا يا لعلكم محمدان تهين تشكرون إن الله كشكر سان إلهي سبحانه وتعالى وحو نو شيغ يا ماشان أن دارت إلهي أو ددك أو قبانا يا ودارتي قفكو سكو تلقل أو دارتي لكن دارت اللاقيقة ما أنتو دمرك الله شيكي سانا يو ما يو والله ها هو والله ساس والله وقفكو ليه تاس إن الله سو قبانين ayadoo ay safiicneen boqofku inuu dhaarta caado ka dhigto
ee uusan maaragtay uusan carabkiisa mar kastaba uusan ku dureerin ayaa haddana dhaarta la isu qabanayaahi waxay tahay middii qofku uu guntayo yacni si ku talagala uu u dhaartay dhaartaas haddaba ku talagalka uu u dhaartay haddii uu buriyo jebiyo ee wax ku talagal uga dhaartay haddii uu buriyo waxa weeye kafaara gud ayaa laga rabaa kafaara gudkaasi saddex shay ayuu ikhtiyaar u leeyahay saddex shay uu midku raba samayn karaa kan koowaad waxa weeye 10 masaakiina inuu quudiyo waxa weeye uu ku quudiyo cuntada dhexdhexaadka macnaha waa cuntada qaalibulbaladka ah magaalada badankeeda laga cuno dadka intay badan yihiin sanadka la cuno oo aan ahayn cuntada ugu qaalisanna shardi maahan tan ugu hooseydana shardi maahan waxa aqalabku la cunaa la rabaa awsadka ah ama waxa weeye meesha cuntadaas uu ka sii lahaa inuu u labiso 10-kaas oo maramaro uu siiyo ama addoon uu xoreeyo hadda addoonnimaba jirtee labada kale isku soo aruureysa haddii uu awoodi waayo kuwaas waxa ay isu bedelaysaa 3 maalmood inuu soomo 3-daas hore ikhtiyaar u leeyahay qofku laakiin hadduu awoodi waayo 3 maalmood inuu soomo wey taasaa kafaara gudkii ah oo dhaarta uu ka dhaartay inuu ka kafaara guto ah hadduu inta dhaarta dhaartii uu buriyo wey ilaahayna wuxuu leeyahay dhaaryaalkiina xifdiyo marka horeba ha dhaaranina oo wax kasta iskaga dhaaranina ama haddii aad dhaarataan dhaartii ha burinina qofku inuu hadduu dhaarta dhaartii uusan burin ayaa la rabaa haddii uusan arkin waxa uu ka dhaartay wax ka khayr badan dhaartiisa wax ka khayr badan haddii uu arko inta buriyo ayuu la imaanayaa haa waxaasuu la imaanayaa hadhowna waa kafaara gudanayaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaamba uu samay jiray marka lamana rabo qofku inuu wixii khayrka ahaa dhaarta dadba uga dhigo oo yira anuu khayr waxaas inaana samayn waa ka dhaartay hebel inaana la hadlin waa ka dhaartay ilaahay waa tii uu noogu soo sheegay suuratul baqara walaa tajcaluu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watusliuu bayna annaas wallaahu samiicun caliim macnaha dhaarihiinna ha uga dhiginina ilaahay dadabo waa dhaartay ilaahay aan ku dhaartay inaana baarinimo samayn inaanan ka cabsigaas aana samayn inaan labadaas heshiisiin ilaahay waa uu diiday marka waxaa la rabaa qofku inuu saba dhaaran oo ka joogsada dhaarta haddii uu dhaartana dhaarta uu ilaaliyo laakiin haddii uu arko wixii uu ka dhaartay wax ka habboon oo ka khayr badan dhaarta inta buriyo uu samaynayaa waana kafaara gudanaya ilaahay wuxuu leeyahay laa yu'aakhidukum allahu ilaahay idinma qabanayo billaqwi hadalkii laaqiga ahaa oo fii aymaanikum dhaarihiina dhexdooda ahaaday waxaas maya wallaahi haa wallaahi kuwaas uu iskaga dhaa qofku ku sheekaysto ilaahay ma qabanayo qofku kuma dambaabayo laakiin ma fiicna inuu qofku saa sameeyo ma fiicna oo ilaahay uu ka dhigto mar kastaba wax uu iskaga dhaarto imaamu shaafiici waxaa laga wariyey run iyo been midna kuma ahna dhaaran marka dhaarta inuu qofku daa'imo ma fiicna walaakin yu'aakhidukum ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa kii caqadtum aad gunudeen al-aymaana dhaaryaalka aad ku gunudeenoo macnaha aad ku talagal ugu dhaarateenoo niyaysateen taas ayaa alle idiin qabanaya ha can qasdin waxa aad ka samaydeen ku talagal taasaa la idiin qabanaya marka taas ha burinina haddii aad burisaan kafaara guda leen ka raba kafaara gudkii waase waa kan kafaara gudkii fa kafaaratuhu kaas aad dhaarta ku gunudeen kafaara gudkiisu haddaad burisaan dhaartii itcaamu 10 masaakiina 10 masaakiina oo la quudiyo wey min awsati ma shay kiisii dhexdhexeeya xaggiisana laga quudiyo kaasoo tudcimuuna aad quudisaan oo ku biishaan ahliikum adinka dadkiina waxa dadkiina aad ku biishaan oo ku quudisaan kiisa dhexdhexeeya ee dadku u badan yihiin oo qaalibka ah qaalibu quutil baladiga ah kaas ayaa siinaysaan aw kiswatuhum ama in loo labisa wey masaakiintii 10-ka ahayd aw taxriiru raqabatin ama addoon in la xoreeyo wey muumina ah faman lam yajid qofkii aan helin oo 3-daas awoodi waaye fa siyaamu 3 ayaamin maalmo oo 3 inuu soomo weeye hadday rabaan ha isku xigaan hadday rabaan ha kala tagsanaadaan shardi maa inay isku xigaan dalika kaas oo maaragtay in 10 qof la quudiyo
ama maaragtay loo labiso ama adoon la xoreeyo haddii la awoodi waayana la soomaahi. Kafaaratu aymaanikum, dhaariyaalkiina kafaara gudkooda weeye. Idaa waqtigiina aku kafaara gudataan xalaftum aa dhaarateen. Markaa dhaarataan ma mar kastoo la dhaarta ma la kafaara gudanaya maya? Idaa xalaftum markaa dhaarataan waxanistum aa dambowdaan wey macnaha. Haddaa inta dhaarataan dhaartii burisaan aa laga wadaa. Marka inta dhaarataan dhaartii aa burisaan aasaa u kafaara gudanaysaan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaariyaalkiinana ilaaliyo. Marka horeba ha dhaaranina dhaarta, ha ku degdeginina oo ilaahay iskaga dhaaranina. Ama hana dhaariyaalkiina ilaaliyo, haddii aad dhaarataan dhaartiina ha burinina ilaaliya. Oo ku socda waxa ku dhaarateen haddii aadna arkin wax ka khayr badan. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu llaahu, ilaahay uu u caddaynaya u kala dhigdhigaya lakum, adinka idin caddaynaya, aayaatihi aayadihiisa ayuu alla idinkugu caddaynayaa hoo. Axkaamtaas uu alla idiin soo sheegay ayuu idiin caddeeyey lacallakum, waxaa mudantihiin tashkuruuna, alla inaad ku shukrisaan. Haddaad dhaarataan xalkeedii idiin soo sheegay, inaadna wixii wanaagsanaa iska xarimin oo alla idiin soo sheegay, ahlu jannadii waddadoodii idiin soo sheegay, ahlu naarkii idiin soo sheegay, axkaamtaas oo dhan ilaahay idiin caddaynayaahe inaa ilaahay ku shukrisaan oo ku mahadaysaan ayaa mudantihiin. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.